guriga ayaa lagala baxay, garabka ayaa la saartay, waa lala orday. anigana gabadhayda ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka nooshahay. gabadha haddii ina adeerkeed shaqadii la waday asaga uu luminayo ama qofkii sheegina ku dharbaaxayo, waa wax aan la wadi karinay naqanaysaa. acandhaysan geed uu ku xagxagta ma waayo. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. aad baan idiin salaamay dhammaantiin asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si kastood ay daawanaysaan iyo weliba saacad walbood ay daawanaysaan, aad baan idiin salaamayaa. ramadaan kariim ayaa idin leeyahay, oo walaalkiin cabdullaahi macalin xuseen oo idinka soo salaamaya, idinkalena soo hadla alaba channelkanaga quruxda qoyska tu. walaalayaal, maanta waxaan rabaa arrin kale oo murugale inaan idin la wadaago. saabiriin maxamed xasan maxamuud waa gabar yar oo 9 jir ah, waxaa lagu kufsaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuleburda ayaa lagu kufsaday. waxaa gurigooda lagala baxay, hadda guriga ay joogtay baa lagala baxay, iyadoo magaalo maraysa iyo meel baa loo dirsaday iyo adeeg baa loo dirsaday ma jirto. guriga ayaa loogu yimid, guriga ayaa lagala baxay, garabka ayaa la saartay, waa lala orday. bal ilaah baa idinkugu dhaariyey, halka ay maanta sheekadu marayso waa la dilay iyo waa la kufsaday iyo xabad baa lagu dilay iyo toorey baa lagu dilay baan ku soo jirnay. laakiin maanta waxay maraysaa inay gurigii lagu soo gargaraacay, lagala baxay, garabka la saartay, wadadaa cad lala maray. wadadaa cad inta lala maray baa lasoo kufsaday gabadhii yarta ahayd. gabadhaasu 9 ayay jirtaa. waxaa la kufsaday maalin Jimco ah 24-kii bishan aynu ku jirno, haddeertaan bisha May ama bisha 5aad sanadda 2019-ka waayahay. waxaan marka idiin wadaa aabbaha dhalay saabiriin maxamed xasan maxamuud iyo hooyada dhashay saabiriin hooyo fahmo cismaan cabdi, iyo waxaan idiin wadaa oo kale maamulka degmada Buuleburde oo arrintaa ka hadla. fideoga ila daawada kadibna isku soo laaban hadduu ilaahay raado. bismillaahi raxmaani raxiim. aniga oo ah maxamed xasan maxamuud, loogii dhibana ah loo geystay gabar oo 9 jir ah oo aniga dhalay, lagu kufsaday magaalada gudaheeda maalin Jimco ah 3 oo maalmeed, lagana waxbana laga qabanin maamulka iyo maxaan ku yiraahdaa odayaasha waxgaradka waxba ay ka qabanin. dhacdadaas markii dhacaysina magaalada aansa joogin, baadiya aan jiray. markaan imid dabadeed, dadaal awgiis aan sameeyey, ruuxii aan rabood aan gudbiyey, raboodkiin gudbiyey ninkaas dambiilaha ah halay soo qabta aan dhahay, laygu yidhaahday markaanu su-aasha weydiiyey, laygu yidhaahday markaa loo baahan yahay waa la helayaa. maxaan ku yidhaahdaa adiga maxaad haysaa oo xog ah? meeshii aniga aan ka rabay dowladda inay wax qabato aniga ayay su-aal igu soo celisay. marka waxaan ka codsanayaa dowladda meel walba ay joogto in dhibkaas dhacdadaas meeshii ka dhacday lana fududeeyey, waxbana aan laga qabanin. anigana gabadhayda ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka nooshahay. dhibka loo geystay waxaan u malaynayaa dhib aad u culus ayuu ahaa. isbitaalka la yidhaahda Gurmad ayaa la geeyey, habeen iyo maalin ayay halkaas ku jirtay. dabadeedna waan kala soo baxay, haddana aniga ku daba jiro dadaalkeedu daawadeedu, maxaan ku yidhaahdaa ilaahayna ha igu garab galo. marka waxaan ka codsanaynaa dowladda degmada Buuleburte, arrinkaas ayaa macnaha ka dhacay. haddii cid wax ka qabanaysa aysan jirto, waa loo baahan yahay dhibkaasi in ay wax ka qabtaan. maxaan ku yidhaahdaa muddana hadda laga joogo. anta ayaa ugu dambaysay, maxaan ku yidhaahdaa dad baa la soo aruuriyey, xabsina lagama soo bixinin, magaalada dhexdeeda laga soo qabqabtay ayaa dadkan baan shaki ka qabnaa la yidhi, dad baa lagu dhex daray. gabadhii oo 9 jirto waxba aan kala ogeen ayaan meeshii geynay. dad kale oo maalintii dhacdada ay dhacaysay ninkii maxaan ku yidhaahdaa meesha marayay ayaan naqaanaa dhahay, dadkii way ka gaabsadeen. markii ka gaabsadeen, dowladda ayaa tiri dadkii waa loo baahan yahay, ayagaa gacantooda ku raadsaday, waa la keenay. manaa waa iska gara kartaa dad la soo qasbay la keenay in ay waxba ayna sheegi karin.
مدح بناني حرنما وحبكم مش هيجن أيجا معنا ما أقانا وحي أوجاب سدين وحنا كم ده وحي أوجاب سنة يعني دولتي أو مالي إني وح قبض الله ربي أي وح قبواي أيجا شعب هدي أي دت كده حجلاني وح معناه شيجان وحي أوبقين لفه هذا الضبط سي إلى تاع يعني جا أنا جو فهم اسمان عبد إبراهيم ليرة قبر يرآن دلي وصال جرة مقالة بول برستح الساعة أو مالن أو وح nin iska xambaarsay oo xaafada ka xambaarsay oo xaafad kale iska geysto oo iskiga cayaaray marka alxamdulillaah shawr ha warwaayeel ay la jirtay oo dabku shideys oo iska xuriyaan marka dhibaatoas faraha weyn ka dhacday magaalada buulo burto marka alxamdulillaah shawr bal caalameen meesha aan ka imaadeen waa meel baabuur inta koon dhowr mitir loo soo raaca ayaan jiray idan dug waayeel ay la joogtay ilaa alxamdulillaah shawr hadda isbitaalka waa laga soo baxay aniga waa haaya dhib weyn waa ku yaalo oo caalarkeeda waa tiri badan yahay arrinkaas maalintii ay ahayd taariikhdu 24-kii bishii shanaad 2019-kii jimcaha ahayd arrinkaas aada iyo aada ilaa haddoon joogno saacaddan ay ka soo wareegtay 4 cisho ilaa maalintaa intii ka dhacaysa habeenii maalin maalin ka hurdin arrinkaas xanuun badan uu nagu reebay waayo canugu yaroo saqiire kuwan dhalnay la mid a ee kuwii nala dhashay ka mid la mid a ee kuwii na dhalay la mid a aada iyo aaday xanuun noogu reebtay waa dhacdo u horle magaalada buulo burta waa waxaan welina soo marin waa waxaan u dulqaada weyne shalay baaristii ama hawsha markaan wadin sac ninkii lahaa seynta ugu fadhiyo makacaa la yidhahdaa gabadha haddii ina adeerkeed shaqadii la waday asaga uu luminayo ama qofkii sheegila ugu dharbaaxayo waa wax aan la wadi karinayn laqanaysaa waxaa ku kalifaayana garamayn arrinkaas waa arrin dhibaato badan howlo noocaasaan ka shaqaynaynaa dabcan oo qofka qof ugu dhow laga yaabayba dhibkeeda la soo saaran usan rabin wax ku kalifaana uma laqaano hebalaan dhihi karnaa qofkaas waana caddayn doonnaa diidaa in laga shaqeeyo lana helo dembiilaha fidiga uga daawatan ila tah gabadha ehelkeedaa lagu leeyahay ehelkeeda gabadha ina adeerkeed gabadha ninkii u xigay baa arrinta hortaagan shacab fara badan baa la soo qabtay oo sharciga la hor keenay sida odaygana uu sheegayo gabadha abaheedna uu sheegayo maamulka degmada buulo burdana ay sheegayaan oo ay leeyihiin dad baan usoo qaqabannay dabagala waanu ku wadnaa arrintaa habeen iyo maalinna kama seexanno laakiin waxay naga hortaagan oo hawsha aan ka wadi la'nahay gabadha rag ayada ay ilmo adeer yihiin baan hawsha ka wadi la'nahay in adeerayalo gabadha ilmo adeeradeed ama ehelka gabadha dadka ugu xiga ma waxay ka weyn yihiin oo ka awood badan yihiin sharciga maamulka iyo degmada u yaal miyay ka awood badan yihiin waa maya marka soomaali waxay ku mahmahdaa sac candha leh candha bahasha oo jirka qofka gasho oo cuntada is nidaam iska la yidhaahdo sac candhaysan geed uu ku xagxagta ma waayo maamulka haddaynu u jeedin in ay soo qabtaan dembiilaha dhibka geystay oo gabadhaas yar dhibaateeyey in ay soo qabtaan haddii aysan u jeedin meel ay ku marmarsiyoodan ma waynayaan waaya hadda ka hore waa idiin sheego waxaan idin yidhi war heedhaha xalka aanu dowladda ka raadinayna maslaxadda aanu maamulka ka sugayno maaga dhexdanada miyuusan aalinoo annaga dhexdanada laga helinin annagu inaan maslaxadda dadka aan raadina maxaa diidaya haddaan shacabka soomaaliyeedna shacabka inta la soo qabtay la keenay markii gabadhii oo miyir aan lahayn oo xanuunsan baa la yidhi rag fara badan baa soo qabanaya bal inay ka dhex garato gabadh yar oo argagaxday oo aan fariirsan oo macnaha waxa waaye dhibkaad aragtayn loo geysto la kufsaday maxay ka kala taqaanaa rag odayaaloo la hor keenay oo malaayiin dada waxba kama kala garanayso taas ay tahayna dad baaba la soo qaqabtay oo dariska ilan gurigu cidlo keligi kuma yaallo bannaan kuma yaallo meel aysan dedeganayna kuma yaalle gabadhu waxay la joogtay ayaydeed aabaheed iyo hooyadeed meel baadiyay degan yihiin gabadha ayaydeed bay la nooleed ayaydeed baa soo korsatay ayaydeed bay dabka u shideysa ayaydeed bay caawinaysa waayahay guriga ayayda lagu caawinaya ma wuxuu ku yaalaa duur meel aysan dad joogin soo gurigu daris ma lahan oo guri kuma dhegana oo mid kale kuma sii dhegana oo mid kale kuma sii dhegana gurigu maanu daris lahayn dadku hadday rabaan waxaan inay maslaxadan ay galaan oo hawshan ay sida macnaha saxda inay u qabtaan hadday rabaan yaalo waa la qaban karaa hawsha hawsha waa la qaban karaa waxba yaanan marka lagu wareegin in adeerkeed baa hor istaagay iyo hawsha waxaan ka wada la'nahay maxay ahayto dadkii macnaha ay quseysay iyo waxa iyo maamulku labay kaleyihin
هذا قدوميه وكو هاليو إيا أرنتان ماشا تالا دبكا لبا إيا كالتا ورحيتا هدي آباها قبرنا دالي إسكدا مروغادا هادا كموقاتا هدو فرحسين وأوليها وروحا وايد عنها لسيدا يو أرنتها سو وحي عيب إيا الشرف نع كوتا هاي مامولكا دقمدا بولبرد بي كوتا أيها أيال الربا حتى هدي عفيان والدكو إيا فاملو هدي عفيان حتى دولد أيال لوغا باهاي هاي أرنتها سي معناها دق دقيني وحوقا قبطو ومعناها أرنتها يوقشو دنبيلها شرعي الله أركانو شرعي إيا معناها قابتو ومذيه هنا الله مرسيو وحي أبطى الله مامولكا دقمدا كتاليه إيا قبل كبا إيا دولد دهير شبالي انتو أي أطالع وحبيا لو ريجن مركي أنا ذركت بسان يري إيوه هذا هذا لذا ضدك عن كذا دمين إيوه هذا لذا ما ملك إيه هذا لذا أضيق معناها جوارد دلي إيه هو يدد بقى عن كذا دمين إيوه هو يفهم عثمان عبدي إيوه أبا محمد حسن محمود جوارد هو يدد يا بهت سد عن كذا دمين إيوه وحماشة كم وقتا باور قبيل إنه ماشي كجرو ومعناها ضدك لا ظلمين يا بأيهين ضدك لا جت ردة بذينه أما لقى قبيل سرائيو ولا ليال أرنتن وأرن أقوب كوأه دقمذا بولا برده شرف دعوين كوأه دقمذا بولا برده دي أرنتا وحلقة قموعي عبسيدة أوجد داد كان وحلقوا لي لسواق قبطي أو لكياني أو حبسي لغو سوء ألوريي أو قبطان مساكين تا إنتا لكفصدي لدلميي أرقى قحسان لي كسو دحصار أو كلا قران لا أيقيب على لي ورا هيب المتقى هيب المتقى محال ورده هيا دولدو حالد عيدة مصر دونا dawladdu waxay leedahay CID u gaar ah dawladdu waxay leedahay ciidamo amaanka suga dawladdu waxay leedahay ay leedahay dad wax garad ah oo dambiilaha iyo kan dambiga lahayn kala garanayso way dawladdu leedahay ayada ayaa dawladdu reedsan karta maxaa shacabka loo dhex ordaya oo leeyahay hebel ma taqaan hebel ma taqaan lama dhig karo dawladdu marka hadaysan ayadu rabin inay wax qabato de in aad reeyaal weeyaan dad kale la goonine intii meesha laga hadlaa la yiraado dadka wax kufsado waxba idin kama qaban karnay waxa doontiin kufsado وحقيقة جرتدي إنساس اللي رادا معقولة محايا لي ما نقول بلقو مجري كرا نباطئي هبلايا لكوف صديقي هبلايا هالكا لوكوف صديقي من هبلايا لوكوف صديقي لقو مجري كرا نبكا وحلو باهي إلا سواء أفجرو قابك اللي قد بلها نفلك هذا القلب مصلحة دان الدولة دي كنية أن لقى سوقني شعب كله افتركوضو إليه ماذان وايه سيدة أضيق هادا وشيقي قبادا عبهد وحويري دي حديب الدولة دي أي هوش هذا قبتي وحبك قبان وايدي shaabku waxba ma qaban karaan ilaah baa idin kugu dhaariyay gabadh inta guriga laga soo xambaartay gurigan aad arkaysan bal fiiri gurigan day guriga ninka wariyaha u dhax socda qara la haasiye day halkaas la maray intaas oo wadal la soo jeexay aad hadda arkaysan idin muuqato halkaas la maray day wad arkaysan geedkii raga ninka macnaha waxa weyn wariyuhu iska leexinayo guduhu la galay gurigaad aragteen ee haawanayay ee bakhaarku weey bolo dhax galay gabadha yartay 9 sano jirka iyo guriga la dhax galay ma ahan guri ka baxsan magaalada degmada buulabard guri ka baxsan oo badda ku dhex yaal ma aha wabi kuma dhex yaal guriga idin muuqdo wabi kuma dhex yaal degmada buulabard ku dhex yaala ilaah baa idin kugu dhaariyay ma ninka intu guriga gabadha kala soo baxay gurigan la soo galay ku dhex kufsaday nooc aad aragteen iyo sawirka gabadha yara idin muuqdo nooc aad aragteen u galay ee dhibaatada u geystay miya la garan lahay lama garan laa lama garan laa ay Soomaalidu ayada ayaa diidan in gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda la dhiciyo ha Soomaalidu ayada ayaa diidan xaqqa gabdhaha Soomaaliyeed in la soo dhiciyo oo dawladuna wax ka qabato dawladuna inay wax ka qabato arinta ma rabto shacabka daris kuna ma rabaan maxay yeleen niban ninka kale ka baqaya ama hadho lagu dila ama hadho saal lagu sameeyaa ama macnaha qofku aakhiradiisa dambe يا إلهي سبحانه وتعالى يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه ما قال انت قف كفكر مايو وكفكر يا في الدنيا الدنيا ذا انكلي انت كنو لهاي قابك انو لان لها وكفكر يا اي كما فكر يا ما قال انت اللي قاوي هاي وإلهي سبحانه وتعالى هرته ذا لتاقي هاي ما قال انت سؤاش اللي قوي ديو جيركاق اي قعمهاقو اي اللغوهاقو اي كوكو مرخاتي فريان ayaa macnaha qofku kama fikirayo ay wuxuu ka fikiraya hadda waxaan sheegto ama hadho lagu dila war naftu hal mar bay dhimataa qofku hal mar buu dhashaa hal mar buu dhintaa xaqqa ku dhinta dambiilaha gabadha dhibka u geystay sida sharciga loo horkeeno si dhaqsi ugu markhaati fura u keena
ها هلا كينو رير كان ود بينهن ورير درو فيسن باديه كي امادن غبدان غبري رو مساكينه باي هي ايدت بيلا نولد دباتعد غبر كويس وما اكا وا غبر 9 سنه جرى نن انتو حمبارسدي لا اوردي دق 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 غريغا انتو لا دخل كوسو دخ كفسد سو علي وح اندها لا لابن كرما ان ادركيت بسايري وحانا غدوميه لا يلي مايو اي وحا وي غبد حقيده لا سو دخيو دنبيلهنا شرعيغا لا هوركينو واجبك اومودين هل مرسيو غبدا ييرتا انا يي ريركانا وخي لوو سميسن لها مامولكا ان وخي اوتا لا هيرشبيله iyo degmada boola burde iyo gobolka hiiraan bay u taala biidina ilaahay kariim odayaasha dhaqanka ee reer hiiraan arinta ceyb weyn bay ku tahay hadii sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban waayo barnaamijkaas ayaan rabay galabta inaan idin la socodsiyo oo walaalkeen abdullahi macal xuseen intaan barnaamijkan la mid dib isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagayaa midnimo waarta wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh